حكومة سوماليلاند ayaa maanta si rasmi ah uga dhaafurtay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar mashruuca GPLG horumarinta dawladda hoose waxaana munaasabada dhaafurka goobjooga ah wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwooyinta Jaamac Xirsi Gaani gudoomiyaha gobolka Saraar maayirka degmada Caynab uqaal wax garad waxaana ugu horeen baalkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynab Axmed Qani Cabdi Haaji Yuusuf bara saabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Haashi uqaal wax garad siyaasiyiin xildhibaano waxaana dhamaantood wasiir isku mid ah u soo dhaweeyeen mashruuca GPLG oo ay sheegeen in baahi weyn u qabtay degmada Caynab xafladdan waxa weeyaan xafladii dhaafurka mashruuca GPLG ga oo wado wasaaradda arrimaha gudaha aanay wadin dowlada shisheeye iyo qaran bixiyaal iyadoo looga jeedo in dowladaha hoose 23 degmo doorasho la gaarsiiyo oo ay tahay boolisiga wasaaradda arrimaha gudaha in badanna gobolka Saraar iyo degmada Caynab ay u socdeen hadday tahay wasiirada deegaanka ka soo jeeda bara saabo iyo anigoo maayarkii iyo xildhibaanada iyadoo wada duubanba aanu in badan doonaynay inaanu hawsha ah naloo soo daayo aanu ka shaqayno maantay noqotay maantana aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa kadib marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa mashruucan GPLG ga ee maanta halkan Caynab laga daahfurayo oo runtii horumarka gobolkeenna wax weyn ka bedeli doona innaga iyo gobollada kale inala jaarka ah sida Sool iyo Sanaag mashruucan waa mashruuc muddo soo socday oo degmooyin fara badan oo ka mid ah Soomaaliland ay runtii ka faa'iideysteen oon aniguna ka soo shaqeeyo bara saabka soo ahaa maanta waxaa aadan gobolka Saraar dadweynaha ku nool maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah oo aanu si xoog leh oo aan kala har lahayn u soo dhaweynaynaa mashruucan GPLG ga ee dowladda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi aanu ka gudoomayno magaalada Caynabna dadku ma wada yaqaan gobolkan Caynaba waxaa runa inay burco ka daaweyn tahay oo Hargeysa ka daaweyn tahay waxaan leeyahay dowladdu ha taxkeeliso qiimaha ay ku fadhido gobolka Caynaba awalan waxaan aan soo dhaweynayaa xafladan dhaafurka mashruuca GPLG ga waxaan leeyahay haddaynu nahay deegaanka aynu gobolkeenna horumarino waxaynu ku horumarinaynaa cashuurta aad iyo aad baan mashruucan haddaanu odayaashii deegaanka nahay GPLG aan u soo dhaweynaynaa in badanna waa sugaynaa runtii waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa oo deeqdan ka gudoomanaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwooyinta Jaamac Xirsi Gaani agaasimaha waaxda dhaqanka dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Mustafa Ismaaciil Cabdi iyo saraakiisha sare oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxayna ku dheeraadeen faa'iidada uu mashruucan u leeyahay degmada Caynab iyo guud ahaan bulshada gobolka Saraar xambaarsan yahay oo dadweynaha laga dhaadhicinayo qodobka saddexaad wuxuu xambaarsan yahay waa maamul wadajin oo khusaysa masalan haddii dowladda dhexe mashruuc uun qabanayso in la hoos keeno kuleyaasha deegaanka ilaa heer tuulo lagu ogaado waxaa noo farxada in aanu maanta lagu daahfurayo shirkii mashruucii GPLG ee ballaarinta iyo horumarinta degmooyinka mashruucani hore wuxuu uga soo fulay gobollada galbeedka oo burca ugu sokeyso mashruucani waxa ugu badan ee uu dadka siiyaa waa aqoon waxyaabaha ugu waaweyn ee mashruucani qabanaya waxa weeye ama hadafka mashruucani fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu maanta degmadan Caynab waxaan aad ugu faraxsanahay inay ka nasiib badan tahay degmooyinkii lagu tijaabiyey mashruucan waxay uga nasiib badan tahayna waxa weeye aqoontii iyo khibraddii laga helay mashruucan dhammaan degmooyinkii hore lagu soo tijaabiyey ayaanu maanta idinla nimi naqiisa dabadeed waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland
oo ay siyaasadiisu tahay uu ku hago golihiisa wasiirada iyo xukuumadiisa in sinaan iyo cadaalad ay u gaadho horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xukuumadu ay gacanta ku hayso kaas oo bilaabay in ay gaaraan mashruuca JBLG-ga gobolada Bari saddexdii degmo ee ugu horeeyay ee sanadan 2020-ka Ilaaha caadilka ay uu qadiray madaxweynuhuna uu qoondeeyay in laga daafuro waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo degmada Caynaba guud ahaan gobolka Saraar oo mashruucan nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto degmooyinka maanta laga daahfurayo Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa runtii waxaan u mahadcelinayaa bulshada gobolka Saraar isku duubnideeda iyo midnimadeeda Salabaan Cilmi Siciil Salabaan Kiko wararka Aerial TV magaalada Caynaba gobolka Saraar adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida